qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Galaadiyo adeeg bixin u soo doontay xarunta caafimaadka ee degmadaasi ayaa xusay in shaqaalaha ka howlgala xirfadlayaasha caafimaadka dadku in ay ugu shaqeeyaan bulshada qaabkii loogu talagalay. Serviceka isbitaalka iyo arrimihiisa bukaanada, maasha Allah, aad bay u wanaagsan tahay. Service wanaagsan baa ka jira. Mid kasta qaybta emergency-ga, dhaqtarka, kalkaaliyayaasha caafimaadka, nooc kastoo ay tahay, maasha Allah, si fiican bay shaqadu u sameeyaan. Degmada Galaadi, adeeg bixinta waa ku qanacsanahay. Caafimaadku, maasha Allah, anigu maanta waxaan ahay shaqsi muwaadina oo u dhashay degmada Galaadi. Shil rabbaani ahaa i gaaray. Shilkaas waad joogteen hadda serviceki la ii sameynahayo caafimaad goob joog baad ka ahaydeen sidii uu u dhacay. Alxamdulillah, Ilaahay ayna waxaan ka rajaynayaa caafimaad inuu isiiyo. Waanan helay adeegii shaqsi oo aan u baahnaa. Degmada Galaadi qabala afraad baan. Walaalahay way mahadsan yihiin, shaqaalaha Galaadi way mahadsan yihiin, tabaalo badan iyo tabasho badanna way jiraan. Horta way mahadsan yihiin, wayna u adeegaan. Laakiin mar kasta oo kastaba waxaa laga cabanayaa dawada. Dawadu way go'an tahay baa la leeyahay, xagga dawada aad looga cabanayaa. Markaanu niman waxaan ku noolahay dhibiga magaalada Galaadi. Wixii aanu hadda waxba tabana, laakiinse waana sida qaalibka waana loo adeega. Waxaanu inay caafimaad dawaan doonaya ilmahan yar iyo anigu xanuunsan. Aduu dawadii waa hel. Horta caafimaadka degmada Galaadi waa fiican yahay. Waana rabaa dawadii waa nalsiin. Bila jaama, anigoo ah Bila Jaama Cali oo ka imid tuulooyinka ka tirsan degmada Galaadi ee Doofaarqod, xarunta caafimaadku aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waana la soo dhaweeyey, waana la daaweeyey, shaqada aad bay u hayaan, waa mahadsan yihiin. Adeeggu si wanaagsan oo fiican bay u bixinayaan, iyadoo ku qanacsan yahay dadweynuhu. Waana kuwan qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka dadka ee ka howlgala xarunta caafimaadka ee degmada Galaadi oo dhankooda ka warbixinaya adeeg bixinta ay siiyaan bulshada. Waaxda waxay siisaa waxaa ka mid ah, marka ugu horreysa hooyadu ay uurka yeelato waxay la soo xiriirtaa masaajidka. Annaguna waxaan siinaa xanaanada hooyada u baahan tahay islamarkaa iyo waqti ahaantaas. Tusaale ahaan, waxa xanaanada u baahan tahay waxaa ka mid ah hooyada marka koowaad waxaa ka cabiraysaa oo xanaanada uga bilaabaysaa inaad hooyada la socotid, BB-geeda aad ka cabirtid, haddii tallaalka oo kale aad siisid, press visit-ka ay kusoo booqato, una sheegtid inay xarunta ku xirnaato markastana ay timaado ilaa inta ay ka dhalayso. Way jiraan dad ku xiran, annaguna waxaan siinaa wacyigelin iyo markasta inay hooyinku ku xirmaan health center-ka. Waaxdan ka shaqeynaya waa IBA-ga, rootiinka tallaalka meesha oo qeybta uu ka baxo weeyaan joogtada ah. Waxaan siinaa waa ciyaalka dhallaanka iyo hooyooyinka uurka leh si functionalayna u qaataan. Haddii aan ku sheego nacam xilliga ay kala qaataan tallaalka BCG-ga kan ka hortaga TB-da, waxaan siinaa maalinka Khamiista inta kaleetana si functionala u wada siinaa. Hooyooyinka uurka leh ama pregnantigaba waxa weeyaan iyagana waan siinaa alxamdulillah, wayna qaataan TT-ga. Tiitiga waa tetanada, ka hortaga tetanada. Hooyooyinka waan siinaa iyagana. Marka sidaasaan anagu waaxdan anagu ka shaqeeyaa, shaqadeeduna saas weeyaan. Ana baxshaa. Hooyada kow waxaan ka wacyigelinaa in ay horta tallaalka ku xirnaato oo si joogta ilmaha oo ay u siiso. Labo, in aysan iska tuurin maxaan ku irahdaa kaarka ilmaha. Saddex, inay waqtiga ilaaliso oo xilliga aan siino brief macnihii waqtigaan dhahna imow inay timaado. Haddii lacala ay ka dib dhacdo waan kuulinaa ama waan wacnaa hooyadaas si aysan ilmahaas marnaba aysan ugu dhicinin wax kala go'a tallaalkiisa. Maareeyaha xarunta caafimaadka ee degmada Galaadi mudane Maxamed Yaxye Cali ayaa ka warbixinaya guud ahaanba xarunta caafimaadka ee degmadaasi adeeg bixinada kala duwan ee ay siisa bulshada. Xarunta caafimaadka degmada Galaadi waxay u adeegtaa bulshada Galaadi iyo nawaaxigeeda degan. Waxay ka kooban tahay dibartimentiyo badan. Waaxda ugu horreysa waa waaxda tallaalka, way shaqeysaa. Waaxda nutrition-ka nafaqadarada way shaqeysaa. Waaxda MCH-ka hooyada iyo dhallaanka sidoo kale way shaqeysaa. Waaxda shaybaarka way shaqeysaa. Waaxda OPD-ga ama bukaan socodka oo 5 sano ilmaha ka yar iyo dadka waaweyn way shaqeeyaan. Iyo waaxda dispensary-ga dawo bixinta. Ugu dambeyn, iyo waaxda
كارديوت كليادو أو MRU وكارديوت كا ما هو حاس وهو شقي حرمت توني فرا ورس وشقي سا أفريلا تكسا وشقي سا الحرف لاش كه هو قرر لما هو اللي حيطون الحرف ذا البرتمنتية كرديوم بيكون قرينهن دوتي بي كلام توني فرا ورس علما أهتميشان هديس قال سوا أهمني وهو يصف ورتو أذيك جوي كيلي سا وحاس وكل قرين شغاله وحاجر دوتي أي شغاله قلان qofka stabishii marka beer hawar wuxuu u shaqeeysto baa loo siiya duutiga heer deegaan ba korba looga soo diraa degmada bixisa dhamaan adeeg bixinteen aan kaaga warana bulshada aad ay ugu xiran tahay ee degmada xayaan xarunta caafimaadka degmada galaadi aad ay ugu xiran tahay ee adeegii loogu baahanay way siisa challenge iyo way jiraan sometimes duwayinka oo go'a ama soo daaha sida hada bilhi ugu dambeeyay oo dhan gobolka dowladku way jiray way jirtaa laakiin adeegii loogu baahnaa dhamaan waan wada bixinaa degmada Galaadiyo kamid ah degmooyinka gobolka Doolo waxaa ka jira in ka badan 17 rugo iyo 3 xarumo caafimaad kuwaas oo adeeg bixin siiya bulshooyinka ku kala dhaqan tuulooyinka tuulo hoosadada maamul ahaan hoos yimaada degmada Galaadiyo gobolka Doolo Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo oo kala duwan warbaahinta deegaanka Soomaalida degmada Galaadiyo gobolka Doolo